madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigii hoggaaminayay ku sugnay magaalada Burco ayaa maanta dhagax dhigay laba biriish oo dawladda hoose ee degmada Burco ka hirgelinaysa magaalada Burco. Biriishadan ayaa kala ah mid dadweynaha iyo weliba biriish gaadiidka iyo dadweynaha oo isku xidhaya xaafadaha October iyo City Plaza ee magaalada Burco. Injineer Faarax Xuseen ayaa ugu horreyn ka hadlay dhagax dhigga labadan biriish. Waa maalin madaxweynihii qaranka Soomaaliland uu dhagax dhigayo biriijkii hore ee la odhan jiray Sibiilleyda Ceelgooni, mashruucan ka soo shaqeeyey deegaanka Burco oo aan u kala hadhin meeyarka iyo meeyar ku-xiga iyo xogahayntiisa iyo golaha deegaanka, taaganahay biriij cusub oo isku xiraya xaafada labada xaafadood ee ugu waaweyn magaalada Burco ee midna Faarax Umar loo yaqaano, midna Sheikh Bashiir. Sheikh Bashiir labada xaafadood oo runtii ay tagu u dhex maro oo aan la isu gudbin ayaa waxaa dawladda hoose soo qorshaysay ee gobolka ee Burco in halkan aynu taaganahay bridge laga sameeyo weyn oo gaadiidka iyo dadka dhammaan labaduba ay mari karaan. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyana madaxweynaha Soomaaliland uga mahadnaqay dhagax dhigga labadani bridge. Waa bridgekan waxaan isleeyahay bridge aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa weeye, madaxweynaha qarankuna maanta inuu si rasmi ah u dhagax dhigo waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Horena madaxweynaha waa isla soo qaadnay bridgekan oo qiimo aad u fara badan ku kacay, injineerku waa qiimeeyey. Marka bridgeka la dhiso waddadiisiina uu baahan yahay, waa waddo helana uu baahan yahay. Halkaa wadda imikay naga xigta oo waddadii October ah oo 3 kilomitir ku dhowdhow oo dawladda hoose ay dhistay, labadaa waddo isaga tallaabisana uu u baahan yahay. Injineerkuna sida la yaqaano barnaamijyadan iskaa wax u qabsada, wax allaale wax maartay macaasha uu ka raadiyay oo ka doonaa ma jiro. Waanu la goynaa had iyo jeer lacag milyan ka badan ayaan intaa lagu minmeesay. Dee wax badan qalabkii hadday noqoto, injineerada hadday noqoto, cagafyadii hadday noqoto, iskarigooyinkii, waxyaabahaas oo dhan ka maqan. Aad iyo aad iyo aad baa u dadaalay madaxweynu maantana halkan. Contributionka ugu weyn baan madaxweynaha horena ugu sheegay maantana ka doonaa 1.5 million marka lagu xisaabtamo wax ayaa kaana. Sida horeba u ballan qaadnay salaadiintiina halkan waxay u taagan tahay inay reer Burco iyo reer Togdheer iyo wixii reer Soomaaliland wax ku darsanaya sadaqa jaariya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in biriiska dhismihiisa qayb libaax aad ka qaadataan dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaan halkan baaq uga dirayaa war, maadaama aynu biriishkan waynu ka qayb qaadanaynaa dhismihiisa, in ninkii dabad jooga iyo ninkii guda jooga iyo ninkii meel kale joogaaba uu u diyaar garoobo. Sultan Maxamuud Guuleed Mire iyo Sultan Yuusuf Cabdi Cawad ayaa iyana shacabka Soomaaliland gaar ahaan shacabka Togdheer ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka biriishka isku xidhaya xaafadaha October iyo Balaasa. Oo aanu codsanaynaa in baal miisaankiisa qarashka halkaa ka iman doona inay dawladdu naga bixiso ayaanu dawladda ka codsanaynaa. Anana waxaanu ballan qaadaynaa wax alla wixii aanu heli karo, ama qurbajoogayaga ha noqoto ama bolqoljoogayaga iyo tijaaratayada iyo qolyahayaga dee waddanka jooga ha noqotee, inaanu aanana qabanno. Biriijka dowladaha samayn jiray shayna inoo sameeyey dee kaa weynaa imika ma, laakiin dowladdu malyan iyo 1.5 buu sheegay, annaga 0.5ka noo dira malya kuwa idig madaxweyne dhulkaasoo xagxagta oo dowladaha iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay maayirka degmada Burco iyo golihiisa deegaanka, isagoo ku ammaanay waxqabadka la taaban karo ay ka hirgeliyeen magaalada Burco intay xilka hayeen. Waxaa la ii sheegay, waxay yidhaahdeen wabi shabeelle biyaha sanadkii mara waxaa ka badan Togdheer kuwa mara, inta roobku da'ayo xoogga uu ku mara dhulkana ku qodaayo, khatarna uu yahay wixii dhexmara inuu qaadayo. Marka waxay u baahan tahay in weliba qaar ka badan loo dhiso. Tusaale fiicanna dowladda hoose wayday noqotay iyo odayaashiiniyo magaalooyin badan oo webi dhex maraa jiro oo dowladda hoose aanay warbu ahayn, oo mar hadduu engegay yahay inuu biriish baahan yahay aanay moodin, kuwaasna waad kaga daran doonaa. Magaalooyin badan ayaad kaga daran doonaa webiga ay gegeri inuu biriish u baahan yahay oo dadku ay ku hadmaysan yihiin, taasina waa tusaale wanaagsan. Waxqabadkii abaabulkana waa aad iyo aad baa wanaagsan in sii xoojiya. Burcana waxaan lahay hawshaadi qaado midnimadaana Allah inuu xoojiyo. Kanna waa dhagax dhigaynaa, dowladduna qaybta weyn waa ka qaadanaysa. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.